asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu soonqaad wanaagsan daawadayaal dowladda booland waxay ballanqaaday maalinnimadii maanta ahayd inay yukraniyiinta u gacan gelinayso afar iyo labaatan ka mid ah hoobiyayaasha iyagu iswadaa ballanqaadkan ayaa imanaya kadib markii maalinnimadii shalay ahayd uu soo gaaray dalka madaxweynaha yukraaniyiinta faladimir salenski hoobiyayaashan ayaa waxay yihiin kuwo taayirra ku socda mana aha madaafiicdii goobta ee iyagu iswadi jiray waa hoobeeyeyaasha <muchas> <muchas> dhufaysyada lagaga saaro ciidamada balse shaagag loo yeelay sidoo kale hoobeeyeyaashan ayaa waxay yihiin kuwo aad u qadiimiya intooda badanna la sameeyey sanadadii toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii dowladda yukrainse waa midaan ka dayrinayn wax walbo haatan la siiyo dowladda booland ayaa waxay tahay dowladda hubabka ugu badan ee u maraan dalka yukrain sidaana waxay ku noqotay mid ka mid ah dowladaha ugu nacab dalka ruushka sidoo kale dalka ruushka ayaa dowladda abolon ku daray liiska dowladaha ka soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka ruushka dowladda abolon hore waxay uga tirsanayd boqortooyooyinkii kala dambeeyey dalka ruushka heliya dambese waxay qaadatay madax banaanideeda inkastoo weli dadka aboolondiyiinta ay yihiin kuwo dhaqankii bari haysta haddana waa kuwo indhawaalaba colaadinayay dowladda ruushku iyadu weligaadba ahayd ta u talisa dowladaha bariga yurub ku yaalla maalinimada shalay ayee dowladda booland sidoo kale sheegtay yukrain inay u gacan gelinayso qaybo ka mid a diyaaradaheeda dagaalku o ay ku sheegtay inay yihiin miig sagaal iyo labaatan oo isaga qudhadiisu ah mid ay farsamaysay dowladda ruushka iyo tii ay dhexashay ee midooga soviyeeti hubabkan ayaa waxay noqonayaan kuwo aan ku adkaan sida loo burburiyo ciidamada ruushka maadaama ay intooda badan yihiin kuwo qadiimiya